سهل ماها تعلين تو صبحي الله كينا بعلمي باسو سيادة وساميه كونك سفركي قدن بينا سهل صوتوير اياني دين سدايه بوشيها موغان www.sahalsoftware.com aad iska diiwaan gelin kartid adigoo gurigaaga dhex jooga waxna ka baran kartid kuna gelin kartid imtixaanka iyadoo lagu diyaarinayo hab casriyeysan mise ogtahay in shahaado lagu soo diri karo halka aad joogto xarumaha Sahal Software waxa ku kala yaalan daafaha caalamka sida Las Anod Muqdisho Hargeysa Garoowe Kismaayo Burma Buurhodle Burco Erigaabo Xudun Wulwid Dagaag Marqaan Weyn hadaa wixii intaas dheer waxaad kala xidhi kartaa telefoon lambarada iyo ciwaanka shashada kaga muuqda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أت بنو فرح سنة يعو وكلينا نستول الله بنا ومركلة برنامج تكنولوجيا ده ينسو عليه كسب سنة جناسية. يانو مع المحاضر تجمع يتم كشركة سال سوفتوير. وحينسو عليه هابين كسعة وكلينا قادم شرني عشرات حناها وكسب سنة برنامج كيلورين شري كويك بوجا أو وجدي هيد إن الشركة لها أما جناسية أو مهرضها إنهم كحساب سنة. طبعا أرضي ده هوري لسعة عشرة أضف ربضنا أيام كسب سمي برنامج كان أو تي في جا توسو قدام وجهتين. هدان مركب مراجعة إذا سمعيه إن أرضي عصمنا سيقول قب صدام وحياة ربي هراء عن صور جاي وحكم إذا عشرة عن صور عشر كوري وكسب سنة وكشة كين جاي إن أكounting كا أما financial accounting كا أما كورس كا accounting اللي هذا لقنا غير أكون هذا وحسي أسامين أيام أيام صور جاي أكون هذا سير لقى بيو أكون كمرك إيه لقنا ودعاء كبدنا يا كيران يا عشر نوع صيوها عشرة كلام صور جاي وحكم إذا عشر كا create new company إن هذا بوري كريسيد company عصم وقف مركور برانش كوك بوجن يستعمله أما عشر كهدر صوص على نجى يبقى داوتيد أو تسميسيد مركور وين كمبيوتر على هيسيد إسلام مركان برانش كوك بوجن كمبيوتر كأكو دوتيد بحبها كلام عن صوري وحكم إذا أنت بدل مهرده إنه يجو شقيني جناسين بدل شقيني أي لغة يبين باهي كوك بوجن كهيسو أو أين البرنامج كان وحكو حسابيه هوش وقف وضيعه تاسم مركه هدي أترى تحب عن تاني استوافجسيد daqdaaqyo di hore shirkadda aad muddo badan soo shaqeynaysay sida alaabti hore u taalay sida macaamiisha amahdi lagu lahaa sida deynti shirkadda aad laftiga ama meherada lagu lahaa sida u saameyn lahaa ayaan soo dhigay oo casharadii hore aan soo dhigay ayuu kamid ahaa waxaan soo dhigay inta badan marka la diwaan gelinay alaabti hore meherada u taalay ee barnaamijka la waafajinayo transactionadaadu waxay ku safi garaysan mayaan account leedo open balance equity accountkaas hantideyaashu ay leeyihiin ee furan magaciisa la sheeginaya waxaan soo dhignay sidoo kale in accountkaas aad baabin kareysid adoo marka cid hantida iska leh ee rasmiga ah oo magacaabaya oo qaabkaad u sameeyaynaa waan soo dhigay waan ku soo dhigay waxyaaba kale aan soo dhigay waxa kamid ahaa investment ama maalgelin hadii la sameeyo shirkadii iyadoo shaqeynaysa xalaga ayaan u baahatay inaad cid lacag cusub ka qaadid oo meeradii maalgelin aad ku sameysid kaan hore ayaan soo dhigay investmentiga waxyaaba kale aan soo dhigay waxa kamid ahaa shirkadu hadii ay leedahay hanti maguurta ah sida loo diwaan gelinayo hantida maguurtada ah ee shirkadu ay leedahay taana casharadii hore ayaan ku soo dhigay waxaan kale soo dhigay waxa kamid ahaa purchase inventory ama purchase items inaan wax soo gadan karayo anoo marka ku soo gadan karayay marna cash ku soo iibsan karayay marna deyn ku soo iibsanayay waxaan kale soo dhigay deynta laygu leeyahay laftigeeda ee liability ga ah meesha aan ka bixin lahaa ay ka yaraan lahayd deyntaas ayaan soo dhigay casharada ku soo dhigay waxaan kale soo dhigay wax kamid ah hadii aan ardayga cusub adiga aan kugu celiyo waxaan soo dhigay wax kamid ah sales items in alaabta la iibin karayo noocay doonta alaabta noqoto oo laba qaab lagu iibin karo inaan cash ku iibiyo yaani lacag cadaan aan qabto alaabtina ay baxdo iyo inaan macaamiisheed amaah siiyo kadibna ay amaahdaasina barnaamijkii aan galiyo alaabtina ay iga yaraato waxaan kala soo dhigay amaahda macaamiisha lagu leeyahay laftigeeda hadii ay keenaan sidaan barnaamijka u gelin lahaa baan soo dhigay waxyaabaha waxa barbar socda aan soo dhigay adjustment inventory waxaan u bixinay oo ahaa alaabta meherada u taalay dabcan markii alaabta meherada muddo shaqeynayso bil ama laba ama ka badan ba ama branch ku cusub yahayba waxa alaaba dhacda in alaabti aad iibinaysay iyo alaabti ku taalaynaysay lahan weydo salaam branch ku bugu wax laga yaabo inuu ku jiraado hadaan sala ku siiyo meherada raashinka ganacsi oo kale sokorta ku taalay waa 100 jawaan inuu ku jiraado 100 kiish sokorta marka la tiriyo inay noqoto 95 jawaan oo shan magnaato marka waxaan ku soo dhigay qaab loo sameeyo adjustment oo aad ku sixi kareysid wixii isku waafajin kareysid ayaan ku soo dhigay waxyaabaha aan soo dhigay aad bay u farabadnaayeen waxa kamid ahaa quick book laftigiisa sidaad computerka ugu duuban lahayd oo maran computerka soo iibsada quick book ma ku jiraa maayo kuma jiro sida caadiga ah computerka operating system ama windows ayaa kugu duuban ama office oo kale isaga jira iyo windowski dabadeedna quick book waa software aad soo qaadan kareysid oo xarumaha Sahal Software ka heli kareysid ama hadii aad soo cusid soo wadin kareysid ayaan ku soo dhigay qaabka computerka ugu duubi lahayd waxyaabahan soo dhigay waxa kamid ahaa expenses kharashaadka shirkadu ay gelinayso mar walba dabcan kharash bay gelinaysaa shirkadu markay shaqeynayso kharashkaas qaabka u diwaan gelin lahayd iyo account-ada saameyn lahayd dhan ayaan ku soo dhigay oo ku soo baray
waxaan kale aan soo dhigay wax kamid ahaa limit customers macaamiisha wax ka amaahanaysa inaad limit u sameysid limitkaas waxa uu noqonayaa xaddi uusan dhaafi karayn salaan qofku markuu leeyahay meherada amaah ama deynta igu qor wala baan qaadanay bishan soo bixinaya waa in qofku wax loo kartaa bishii imisa amaah qaadanaysa kugu filan salaan haddii ilaa $100 oo kale barnaamijka waxa uu gelinaysaa $100 magaciisa ugu safgareysanaysa kadib haddii $100 ka badan damacab inuu qaato bisha dhexdeeda barnaamijku uu ka diidayaa wuxuu oranayaa limitka lagugu talagalay waad gaadhay kuma amaahin karayo ayuu oranayaa uu la shakisanaya marka kaana waan soo dhigay waxyaabaha kale aan soo dhigay waxa ka mid ahaa discount sida loogu sameeyo macaamiisha macaamiil baa wax badan kaga qaatay discount horta inuu samaysid ama lacag badan baa lagu lahaa lacagtiibii xooggeedii ku soo xareeyay inuu ku yirnay iga daa iga dhaaf qaabkaad uga dhaafi lahayd ayaan soo dhigay oo casharadii hore ayaan kugu soo baray waxaan kusoo dhigay oon kusoo baray casharada kusoo dhigay create statement oo ahayd qofka macaamiilka ah in aan dhaqdhaqaaqiisa la socon karo eegi karayo salaan muxuu lacag ii keenay muxuu qaatay muxuu ii keenay muxuu qaatay statement dhammaystiran qofka inaad soo saari kartid isla markaana qofkii aad siin kartid oo aad ku qancin karaysid waxyaabaha kale aan soo dhigay waxa ka mid ah customerka balance summary waxaan kusoo sheegnay oo ahaa report ahaa in macaamiisheyda aan ogaan karayo qof kasta waxa lagu leeyahay amaahdaga maqan intay laagtay tiradeeda iyo qof kasta waxa lagu leeyahay oo kooban inaan heli karo halka statementigu kan hadda aan sheegayo waa qofkii inaan sii ogaado marxaladii uu soo maray waxyaabaha aan soo dhigay waxa ka mid ahaa barnaamij quickbook-ga isticmaalaysid maadaama aad arminti aad tahay sideebaad passwordkiisi u bedelaysaa waxaan kaloo soo dhigay sideebaad u siinaysaa rool ama qof kastoo user barnaamij kula isticmaalayo shaqadan qabanaya awooddiisa loogu ogolaanayo sida tusaalaha hadduu sales awood sales in la siiyo oo waxyaabaha kale uusan dhexgeli karin arki karayn dhammaan casharahaas dhan waan soo dhigay waxaan soo dhigay casharkii ugu dambeeyaan kaga soo hadlay waa haddii aad la socotay backup iyo restore oo ah xogta kombyuutarka ay ku jirta ee quickbook-ga inaan ka qaadan karayo meel dhigan karayo flash ku qaadan karo ama cd ku qaadan karayo isla markaana kombyuutar cusub oo aan soo iibsaday xogtii flashdan ku haysta inaan ku soo celin karayo kaana casharkii ugu dambeeyay aan soo dhigay ayuu ah haddii aad la socotay haddaba haddaan muraajacada kuu sameeyey waxaa laga yaabaa inaad maskaxaada isweydiinaysid macan xaggee baan ka helayaa casharadan oo dhammaystiran haddana ayaan kuu sheegayaa ila soco si fiican u eeg internetka soo kicay websiteka waxaad ku qortaa browserka hortaada yaalla waxaad ku qortaa www.sahalsoftware.com inter iska taabo dabcan haddaad inter taabatay waxaa markaa kuu soo baxaya hortaada haddana yaalla websitekii oo dhammaystiran ee leedahay shirkadda Sahal Software dhanka bidixda xagga sare ah waxaad ku arkaysaa sawir calaamada TV-ga Somali News S-toodii ayaad aragtaa TV-gu leeyahay sawirkaas oo dhanka bidixda yaalla weliba xagga sare markiiba ka muuqanaya sawirkaas hal mar ku dhufo riix kadibna waxaad markaa arkaysaa casharadii oo taxana ah waxaa haddana ku muuqanaya casharkii ugu dambeeyey ee kan ka horreeyey ayaa ku muuqanaya waad arataa hoos soco kii ku sii xigay basaa arkaysaa casharka marka aad rabtid markaa waad riixaysaa si fudud ayaana u daawan karaysaa islamarkaana waxaan ku ogolnahay shirkadda ku ogoshahay inaad download ku samaysid oo aad download garaysid ood kombyuutar dhigatid aad safiriyada waxba lagu weydiinay waxaan filaya marka inaad halkan aad ka bogatay oo aad casharadii hore aan ciwaanada keliya kuu sharaxay video kasta inaad soo daawan karaysid oo aad wixii su-aalaha adiga soo celin karaysid su-aalaha haddaba xaggeed kusoo dirisaa haddaad casharadaa daawatay xaggeebaad su-aalaha kusoo dirisaa iyana aan kuu sheegay meel dhow oo aad su-aalaha toos soo dhigi karaysid isla websiteka shirkadda Sahal Software dib ugu noqo mar labaad oo soo gal waxaad aragtaa markaa dhanka bidix TV-ga Somali News agtiisa waxaad ku arkaysaa meel ay ku qoran tahay madal ama forum ama madal aqoon yahaneed calaamad su-aalo ay saaran yihin baad aragtaa halkaas keliya guji ama riix oo hal mar ku dhufo kadibna waxaad aragtaa oo kuu soo baxay hortaada yaalla website kale oo qurux badan oo dhisan garaysan oo ay shirkadda Sahal Software ay leedahay waxaad markaa markiiba dhaha ku dhufanaysaa su-aalo arday ayna soo weydiiyeen oo halkaa ka muuqanaya ayaad arkaysaa markii hore laakiin login samey xagga sare waxaad arataa meel ku qoran tahay login ku qoran tahay loginkaa ku dhufo haddii aad leedahay user password geli user passwordkaaga haddii kalena register ku dhufo oo isdiiwaan geli haddana isdiiwaan geli haddii aad register tahay oo weliba active aad tahay oo ardayda rasmiga shirkadda aad ka mid tahay waxaad awood leedahay markaa su-aashii aad doontid inaad soo gelisid isla markaana weliba ardayda su-aalahay soo gelinaya haddaad cilmi u leedahayna inaad uga jawaabtid ayaad awood u leedahay waxaan filayaa marka halkaana inaad ka bogatay oo aad su-aalaha waxa aad rabtaan soo weydiin karaysid kolley barnaamijka hadda quickbook waxaan kusii soconaa gabagaba ayaan kusii dhownahay waxaan markaa ganacsatada hadda ay daawanaysaa oo inta badan aad ii soo waca ugu mahadcelinayaa sida ay ila soo xidhiidhaan noogu soo mahadcelinayaan noo taageersan yihiin su-aalaha mar walba noo soo weydiinayaan in casharada inta aan soo dhigay haddira aan kuu sheegay aad soo daawatay
هذه أي شران جناح سجاجة أو جناح سيادة ويكل دوين برامج كويك بقول حمود الله جل جناح سكست إنه كفى يسكريو هذه مركز شران سؤالك هلا أو أما عشرة أنا نشرحين وبرامج كويك بقول أه أنا كل حشرحين فرصة إن تي في قسمان ليس من السيجي هذا هو كفى يديسو أو سؤال شعر ربتيد أنا واحد ويدين سو ويدي فيديو بانك هذا الصمت دون إن شاء الله تعالى أنت نويك كستا حلقنا أو كلا تي في أتكذا وندون تا marka adiguna haysaakran mar walba diyaar baan kuunahay wixii ka maqan ay tabisid na soo weydii aan gudagal hadaba inta hadaan kaga baxo revision iyo muraajaco een 10 keenna een caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa een dabcan barnaamijka intaan ku soo dhex jirnay ee customers ayaan lahayn macaamiil ayaan lahayn sidoo kale waxaan lahayn inventory ama alaab ayaan iibinayna ayaan lahayn waxaan soo baranay sida macaamiisha loo diwaan geliyo horan soo dhiganay iyadoo waliba meelo badan laga diwaan gelin karo macaamilkii waxaan kala soo dhiganay inventory-ga markay alaabtu ino timaado meelo laga diwaan geliyo badan baan soo dhigay alaabtu loo kornayo xalayaa markay inaad isweydiinaysid macaamiishaydan hadii aan rabo macaamil kamid ah inaan kaba joojiyo in wax dambe aan ka iibiyaba sababtay doonto ha noqoto xalayaa baa inuu deynti bixin waayayba saadarta waxa hartaa inaad ka joojisid in wax dambe ba qaato qaab keybaan uga toojinaya waxaan kala casharka isla qaybtan kugu tusaya inventory ga alaabta meherada taala laftigeeda haddii ay ka soo qaalaabta taala hadaa arta mid kamid inaadan iibin oo qofka iibiyahay u san arag waxaan taqaanaa sayd salaah markaan customer kan macmiil wax ka iibinayo ee aan customer minii toogaa invoice ku dhufto box ka soo baxad markaas taqaanid qofka magaciisa hadda qortay magac hadduu qofku hore ugu jiray barnaamijka uu kugu soo qabanay marka joojinta waxaan wada halkaas hadhow ku soo qaban ma hadaan qofka joojino oo aan inactive ka dhigno inventory galaati leebinaa item kan doortay xagga wasi liis ka soo bixi jiray shayga aan rabo inaan joojiyo ama aan qariyo halkaas aan ka saaraya marka qaabkee ayaan u sameynaya isla markaana qof baan ba laba jeer qoro magaciisa laba jeer galiyay sidee baan hadaan qofkaana delete ugu sameyn karaa uga saari karaa liiskaba waan ku sheegay barnaamijku inventory ga iyo customer ka iyo waliba vendor ka wasnaan ku tusayo oo ah qofkaan wax ka soo gadanayo saddexdaas qolaba hadii transaction u dhacay tusaale ahaan waxaad rabtaa qof macmiil inaad meesha ka saartid macmiilkaasi u fiirsada hadii dhaqdhaqaaq u dhacay oo mar hore intaad wax ka iibisay haduu doonaa lacag baadan ku lahayn dhaqdhaqaaq uu la sameeyay barnaamijka delete ka yeelimay qofkii meesha kama baxayo laakiin wuxuu ka yeelayaa inactive yaani inaad qarisid oo aad joojisid inventory gun walla mid shay transaction dhaqdhaqaaqis u dhacay shay wax laga iibiyo magac la galiyay ka yeelimaayo laakiin magaca hadii aad iska diwaan gelisid oo aadan waxba gelin waxana ka iibin waxana aadan uusan ka iibsan qofkaas waa dilid garan kartaa meeshan uu ka baxayaa marka sida caada inoo ahayd badanagu practical bay isku naqaan inaan ku soo qotabsiyo hadaba computerka igala soco la soco hadaba barnaamijki quickbook aan soo kiciyo wakaa shaashadeeda saaran kadib waxaa daaqada muxuu weydiinayaa sahal software business center yani company gan password-kiisa gali ayuu leeyahay number-kiisa sirta ayaan gashanayaa salaahan markuu company-giisa ay soo kay furo wadalta sahal software business center inuu furmay aan ku tusay saddexda arimood aan ku horeeyo listi dabadeed aan ku dhufto item list ee alaabta aan isku dayneyn aan delete gareen karno tirtiri karno listka alaabteedu waa kan tusaale ahaan shirkadan waxay iibinaysaa oo ay haysaa cajaladaha diskiga 500 GB ah waxaana ka yaala 350 xabo memory card oo 16 GB ah waxa ka yaala 500 xabo tusaale ahaan labadan item kaliya ayaa shirkadan yaala dabcan de adigu kamaniga tijaabinaysaa kamanigu doonaa inuu noqon karaa magaca doonta ayuu la bixi kartaa wixii aad doontid ayaad ku tijaabin kareysaa marka itemyada kambanigaagu iibiyana ama inventory-gaaguna halkan ay ku taxmayaan wayna kala duwanaan karaan wayna farabadan karaan salaam marka waa kambani tijaaba kan haderto labada item kaliya ayaa yaala hadaan marka casharka hader ku tuso qaabka loo delete gareeyo shaygan itemkan ama looga dhigo inactive suusan u shaqeyn oo haderto hadaan damcayn qof wax ka iibiyo aan toga sayd salaam customers oo aan ku dhufto salaam aan cashar hore soo dhigay create invoice tusaale ahaan halkan aan kala soo baxo qofka aan waxa maahinayo halkan aan ku qorto waxaan iibinayo halkan markaan farta geliyo alaabti ii taala waa tan hard disk iyo 500 GB ah iyo memory card way labadan shayba waan adba kii aan doonayaa iibin karaya marka in active waxa weeye macnaheedu waxa weeye in uusan halkan soo bagelin marka aan ku tuso bal la socdaa hadaan la isee tago item list aan ku noqdo memory-ga ayaan rabaa inaan joojiyo aan la iibinba qofka iibinaya uusan arag memory-ga ayaan dooranayaa
دبينا تابك ماشي كورن تا إدت مني يا ينريح يا كدي منو حسيف ضغور فنا يا بدأ كاي كورن تاي ميك أيتم إن أكتف ألعبتن واحد يقدر تا ميد أن أكتف أهين أو أن ليبين كرين يقدر مركان كله فطول فرصة ليس كمركان يكبر حدون تا وأرتا مركان مي مريجي كمتش نادر تا هذا حرد قدا أندي بسافر تا ليست أنا رأيتم ليست مه ليست وكاب مقيه هذا دعينا وحيبينا تقول كريت إن فويس كله فتنا وفرصة كيورا فرنا أنا سكحنا كيورا فرنا أنا هذا كاستمرس كريت إن فويس طالان هل كان دان تقول أعطى طالع يتميز عن فرت قليه مه اللي دونه مه مريكاركي مركب كاس أي إن أكتف لوجر قال شيء جا أتربتيد إن عن يبين إيه توش سنسيد سيدا سلم مدة أي الله سمين كريا معاميشنا هذا معاميل توشني وحلا كاستمر كاستمر سنتر كان أيام كله فنيا وهذا ركتمر كان معاميش هذا رهنا استوى آمينة محمد يحسين داهر حسين داهر دان لا يهيا واحد بالغي يبين هل كان كتوك شتو إساقا يان دورانا يا دو يدامر كان دورتو وحان سيفو دو تغيا إدت منيو كد منو حان كورو فانيا ميشا كو قران تهي ميك آيتم ميك كاستمر شوب إن أكتف ميشا آيتم يدبا كاستمر شوب إن نغطي إلا كاستمر بانشوغا إن أكتف فان لي سي سلم إذا مركا بحولي يهي ويلاح الله يديس كاستمر شوب قف كان دورتي هاس بالانس يعني العقبة الأولى يهي Are you sure you wanted to make inactive? They are more tainted connected, inactive connected. But you have to go back to the Kunishan, have done inactive, go off can hack Amah, the Kabihi Mayo. Or Mother Pankage, your mate had done Kuno, had the Kana, yes, I rather. Kuan Kutel Gale inactive, Tomahaka Kabah. Like in Hadan took a report, and customers and receivable Horan saw the game Kurufto, customer balance, Kurufano, Mamilki, which you have sent there what an actor will want. Kamaka Lego, the little actor will be, off came up behind Halkan Kuyala. لكن هذه اللي دعائي وحلاقي يبيو متشر هذا كاستمر تجو وأكون في تكرير إن فويس وأن دبعينا وحكي يبيو هالك فرت قليه ما هيو نكي داهر فرحها ولدش ده متشوجو ومغيره مركب قاب كاس يقف كان لوتش يا فيندر كنا والله ميد أنت إن لقى مصمين يا فيندر سنتر ينتقي يا دبنا وح فيندر وحنا استهوري الكمبني أو استديت كنا دور ولي بيقوله هذا لا يهوري الواحد دبعينا كسر قات مرة ما قاعد بقى قري هوري لا يندورنا يا وان رحسنا يا dabeena edita ay intiga ka dooray waxaan kala sameyn kara qofkan aan doortay inaan short kadan right click mouse-ka ku dhufto gacanta midigta dabeena daaqadan markay soo baxdo in aan ku dhufto simply make fender inactive waxaan kala oran kara maxay delete fender waa fender ka iga delete gareen hadaan ila delete fender raado lama delete gareen karsan 10 kaadar kugu sharaxay sababtoo qofkan lacag buu ugu leeyahay marka qofkan delete ma baxayo marka hadaan ku dhufto wuxuu oranayaa kaliya inactive ma dhigi kartaa mar delete gareen karsan oranayaa u fiirso aan ku dhufto badanka delete gareen fender kan وأكن problem بتشري ولا يهاي كويبوك cannot delete كويبوك ما delete غرانيه this name مجان because محي لي it has a balance وحكو شرتي العقد أيه كو شرتها or it used to in at least one transaction أما دراغ يسمي يه وغيره دراغ يسمي وان رون دراغ يسمي يه أو زيادة من الدور على بعض يعني هري قصة أما حضيبة سأدرت منك ترسيش بالعكس سأدرت delete مية اللي يقف كلامه طوريه لكن حلا قدر يا make inactive حلا قدر يعني واحد شقينين أيه حلا قدر يا قفكي oo aan barnaamij kale hadii dadan fender lagu sheebsado isagii la arki maayo marka saddexdooduba een waa isku mid qaabkaas ay leeyeen marka wali ku soo dhuftan wali wuxuu leeyahay account-kiisa balance ay ku jiraa ma hubtaa inaad inactive ka dhigisid aan leeyahay wakaas uu ka baxay meesha hadaba ya delete lagu sameyn karaa aan tijaabina customer baan tagay create invoice qof cusub aan haysinayay si ay ka soo qabsan lahaan magacii magac cusub ayaan qortay tusaale waxaan qortay Cabdiraxmaan aan yusuf oo kala salaahan taabayaan taabtay ama halkan ayaan ku dhuftay wuxuu leeyahay qofkan uu cusub yahay waxaan leenahay quick add hadir baro dabcan qofkan wuxuu ka mid yahay macaamiishayda oo xuba ka iibin waxna amaahin waadaan tan hadir customer ku noqono oo ku dhufto customer center aan ku dhufto macaamiishaan haysto ku jira qofkan wakaa ku tacad raxan yusuf haraagisna waa 00 yaani wax transaction ma u sameeyin waxana meen ka iibin isna waxna inoo ma dhiban isagoo kale marka raad kale hadaan siiyo delete si fudud ayuu oran karaya oo badanka delay uu iga yeelaya waa kan anoo edit menu ina tagi karo ka sameyn kariya marka hada delay taabto toos buu baxayaa aayishu you want to delay this customer marka macmiilka inaad ka turtid ha ayaan leeyahay marka hore wuxuu lahaa balance iyo laakin balance ma laha oo ka daaraado automatic of marka Cabdiraxmaan buu baxay taas ku baxayaa marka delay iyo inactive kala fahan isay u shaqeynayaan delay waxa weeye waa alaabta ama qofka macmiilka ama vendorka aan wax transaction ka sameeyay database-ka ama quickbook-ga dhexdiisa waa la delete gareen karaa wana ka baxayaa
لكن قفك كلام ما بحيو إن أكتف ما نروي نسك قرية وكلية قفك مش يبينينا ما أركيو أنت أصي لو كذا هذا أنت فهمت هذا بلنا عكلا إجلا صعب سبرات كلا يتسو يتابسي أي كوت فيليا وهذا كيف بقولتي قابك أرمها صلا الله سمينيو هذا بعد دي أنا كنت صي معمول كي إنفنتري يا فندر كي بس لو توشيني شغل لو توشيني أو لسك قرينا يو سيدبا لو سو عشانية صلاحان معمول بات كتوشي كدين مدك دوات جيزي وحي لعقت رواتن وحن روينا المهر سيدي حقوق قاطو والله مره روا ان مقع مر لبا ديوان جلس مقع سو كو نقض واي معمول كان هرو جري جري سيدبا مركه سو عشانية سي رفضت اسلام مركان فندر كي لفتي سيدبا سو عشان كريا انفنتري كي سيدبا سو عشان كريا دينا كمبيوتر كدابا اسنا ان كنتو سو كتابسيو ان الى سو وهاك قيبت لبانا ان كنتو سو 10 كينا عاوا isla baxay from barnaamijkii aha sahal software business center xaruntan ay ku tijaabinaynay ee 10 keen caawa marka waxaan rabaa dadkan in active ka dhigay inaan dib u soo celin karayo haddii aan customer tago aan customer center ku dhufto waxaad arkaysaa ninkii odag ahaa daahir aan tuuray in active ka dhigay uu maqan yahay halka kale waynaga darkayna report ee customer receivable customer balance center aan ku dhufto waan haynaa waa kan Hussein Daahir kuna shabqalbo inu baan kulaynahay oo la maqan yahay saa darta markaa waxaan rabaa ninkan adiga ah lacagtiisa iska bixinaya in la soo celiyo macmiil caadi ah laga dhigo oo hawshu sidii ay u socoto ayaan doonayna marka maxaa la sameynaya qofkii xaq u jira horta seeban oo arkaya marka hore dadka in active kaga maqan daaqadana ku qoranta active customers hadii aan farta geliyo waxaan ku arkayaa meel ku qorantahay all customers waxaan arkaa customers with open balance customers with overdue to Infosys customer with almost due to Infosys kuwan 10 gaar ayaan ku eegi doonaa waxaan leeyahay all customers itus marka all customer ku dhufto kuwa hadda active client arkayay marka waxa soo baxaya waa kan Hussein daahir uu ku muuqanayo waxaan u garanay in active ay calaamada yar ay isku talaabta ayaa saaran si fudud ayaan marka isku talaabta yarta ayaan mouse-kayga ka isku talaab noqonaya baan ku dhufanaya oo qaadaya ama intaan doorto ayaan right click siinaya oo aan oranayaa simply customer kan waxaan u baahanahay inuu active noqdo button kan aan ku dhufanay markaa may customer job active hafilaya markaa inaad si wacan u aragtid button kan tub taagnahay simply kaas aan ku dhufanaya dabadeedna waka uu ka baxay hadda hadan all customers ku noqdo iraado waxaan rabaa active customers macaamiisha active ka hadaan rabo dabcan waka labada waa active weey labada waa active Hussein Daahir waxa la maayeen karaya ha customer hadaan tago iraado create invoice and Hussein Daahir waka uu diyaar ba sida si lamid ah ayaan ugu sameynayaa vendor-kiina vendor menu ayaan tagay waxaan ku dhufanay vendor center oo halka vendor isku dhaan keliyo sida si lamid isna waa kan active vendors ay u leeyahay farta ayaan gelinayaa waxaan leeyahay horta bal all vendors horta itus dibadna waxa soo baxay dhamaan vendors-ki horyaal ayaan markaa tigta saaraya tigta yarta ka qaadaya dibadna caadi active caadi noqonay markaa hadaan markaa la ku noqdo active ka weydiiso active ka yarkaysa markaa waxaan filayaa inaad si fiican kan aad u fahantay hadaan qaybta 13 ka ku samaxay alaabti list ayaan inaan tago item list aan la soo baxo alaabti aan joojiyay hard disk ayaa kaliya ii yaala memory gaan iska qariyay isagana sidii si leeg waxaan si fudud ugu dhufan karaa edit menu kadibna waxaan oranayaa halka ay ku qoran tahay show inactive items waxaad i tustaa alaabta inactive ka ah waxaan filayaa saddex wadaa ayaan kugu tusayo qaabka wax lagu eegan karayo ka hadda ku dhufta marka memory uu soo galiya maxay labadan kala duwan waa arkaa kan isku talaabay halka ka saaran madaxas kana waxa ma saarna saadarta kana waa inactive wey hadarta active maaha oo inactive maxaa lagu wada hadil dhab in la biyo memory ga ka sabar hadii la tago oo la tago si ka soo qaad create invoice ama inter sales receipt lagu dhufto oo la damco in item iska la iibiyo halka farta la geliyo hard disk la memory ga lama hayo qofka iibiyay hay marka maba arkayo wuxuu leeyahay memory ma haynaayo oranaya si hadaba halkan looga arko waa inaan xidigta yarta dhagsiya halka yarta asalaata aan ku dhufta hal mar dibadna ka qaadmiya aan hubina inaan sax tahay in kale waynaga balankana ay tusay taabsi balan ku tusay fursad ka soo martay isla meesha hadar baan ku noqonay xubur fanaay inter sales receipt dawaan marka halka tago itemka hadaan imaado halka farta geliyo memory card ka waa kan waa la iibin karaya waxaan halka rajaynayaa inaad si fiican aad ila fahantay qaabka in active alaabti ahayd loo soo ceshan karayo waagaag taana waxaan filayaa qaybta labaadna in aad yara ka bogotay oo aad fahantay ayaan rajaynayaa hadii aadan fahmin mar walba waxaan kuleeyahay waadna soo weydiin karaysaa wixii aadan fahmin diyaar baan ku nahay gunti iyo gabagabadii waxaan aad ugu mahadcelinayaa TV-ga Somali News oo fursadan noo soo rogeliyay inaan ummadayda kala qayb qaadano oo gaarsino wixii Alla na baray
annagoo diyaar u ah xilli kasta inaan u faa'iideyno iyadoo website-ka shirkadda mar walba aad ka helaysaa casharro aad u fara badan. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa injineer Mawlid Haradigeed oo suurageliyay casharkan inuu duulaantiisana uusan suurogaleyn. dhammaantayo way salaamaynaa meel kasta daafaca aad ku joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. سهل ماها تعلين تو صبحي الله كينا بعلمي باسو سيادة وسامية كونكي سفركي قدن بينا سهل صوفتوير أياني دي سدايب بوشيها موغان مؤكتاهينا الوبسيت كا www.sahalsoftware.com عدس كدي وان قرين كرتدا دي قرقا قدح جوغا وحنا كبرين كتلكونا قرقا انتحان كا يدو اللوغو ديارنية هب عسيسين مسي اوكتاهينا شهادة اللوغو صدير كرو هل كا تشوكتو حرمها سهل صوفتوير وحكو كرا يالن دافاها عالم كرتدا لاسعانود مغدشو هرقيزة قروي كسمايو بورما بوهضلي برعو هرقابو حضن ورود اقاق مرقاوي هذا وحي انتا سيدار وحاد كلاحي لكرا ساتلاف اللمبر هذا يعوان هذا شاشتك هكا مغضاء